وزير وزارة أرمية جودها دولة فدرالك الصومالية أحمد معلم فقي وبرلمان كهورتي سكهل ليا يا وحى وشيء إن أي قرمة جارسيين بار دارة هالكاسي ودباتو ينحوجن معلمه للصور دافع إلى كل ميين ذات ككنول وحاسيد وكلا وكهل حالة مجال البلد وين قبل كهيران يفتح هذا وبيجو أوسميين سؤال ويدية يا وزير وزارة أرمية جودها دولة فدرالك الصومالية وحى وكجوا بسيطة دارة البلد وين وقبل حلمان داي ويديسين كسوس الشرعية أوسن حسين سشنقارا نلقع سنكرا وان وجوابي كرنا لكن هدي اي كسيم ويدي حلمان دا البار دي روال لو قرم داي لباتن كي بيش السدحاد لباتن كي لباتن اي السدح دي لباتن اي افرتي بيش السدحاد ايا دادت كسور رغم دين مقالة البار دي ره قحيي dad qiyaastii 13 kun oo qoys ku dhaw waxaan helay ee 29kii 72kii shir baan ku qabanay xalaneen iyo 29kii oo heeraha gargaarka oo dhan aan u qabanay waxa aragtay ama diyaaradaha sudma ay geysay ayaa laga yaabaa inay ku xisaabsan yihiin laakiin waxa la amray amar ra'iisul wasaaraha ka socda oo anigu aan ku matalay shirkaas waxa la amray dhammaan heeraha gargaarka oo dhan in wax allaaliye wixii ahayaan oo stockooda ku jira ama bar dheer ha yaalaan ama xamar ha yaalaan ama kismaayo ha yaalaan ama doolow ha yaalaan in la geeyo bar dheer la geeyo doolow wixii yaalo oo dhan waa la soo raray muqdisho la raray kismaayana waxba laga soo raray halkaasaa la geeyay loogu gargaaray dadkii meeshaas ku baxsanaa arinta baladweyne isma lahan baladweyne 245,000 oo qof oo deganayd baa banaanka istaagtay xagga xajmiga dadka ayay isma lahayn iyo musiibada 900,000kiiba magaalada baladweyne dadkeedii biyo baar dheer qayb ka mid ah la deganaa marka qayb laga qaxay oo dadku ay u rogmadeen laakiin baladweyne 900,000 dadkii deganaa banaanka istaageen oo biyuhu ay saameeyeen marka xajmiga dadka dhibaatadu gaartay leekaanaysa xajmiga gargaarkuna laakiin labada magaalo waa isku kaayamid musiibadana wax rabaaniyay ahayd waana loo gurmaday waxayna feedbacka wuxuu ahaa 4-bishii 4-aad baan haddana shirka la galnay in dadkii la wada gaarsiiyey mara kanaacadii iyo gargaarkii u baahnaayeen oo dhan taas marka intaasaan ku dhaafayaa